wararka ka imaanaya degmada qoryoole ee gobolka shabeellada hoose ayaa waxa ay ku waramayaan in dagaal qaraara u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka soconaya degmadaasi. Dagaalka ayaa la soo warinayay inuu ka soconayo xaafadda Buulasido oo ka tirsan degmada qoryoole. Dhinacyada dagaalamaya ayaa hubka ugu cuslaa isku adeegsanaya, waxaana la soo warinayaa inuu jiro khasaare soo gaaray dhinacyada ku dagaalamaya degmada qoryoole ee gobolka shabeellada hoose. goobjoogayaal ku sugan degmada qoryoole ee gobolka shabeellada hoose ayaa waxa ay soo sheegayaan in ku dhawaad ilaa iyo 5 qof oo isugu jira dhinacyada ku dagaalamay degmada qoryoole ee dad shacab halkaas ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Weli dagaal qaraar ayaa ka soconaya degmada qoryoole, iyadoona dagaalka xooggiisa uu ka soconayo xaafadda Buulasido oo ka tirsan degmada qoryoole ee gobolka shabeellada hoose. dagaalka qaybtiisa hore ayaa waxa uu ka bilowday agagaarka Buundada, waxaana la soo warinayaa in halkaas dagaal qaraar uu ka dhacay isla markaana dagaalku uu istaagay, waxaana xigay in mar kale dhinacyadu ay dagaalamaan. iyadoona sidoo kale markii saddexaad ugu dambeysay galabta uu dagaalka soo gaaray, iyadoona weli dagaalka uu ka soconayo degmada qoryoole ee gobolka shabeellada hoose. goobjoogayaasha ayaa waxa ay soo warinayaan in ay jiraan dad badan oo ku dhaawacmay dagaalka, isla markaana qaarkood lagu daaweynayo qaybo ka mid ah degmada qoryoole ee gobolka shabeellada hoose. sidoo kale dhinacyada dagaalamay ayaa waxaa la soo warinayaa in midadkooda ay yaalaan qaybo ka mid ah degmada qoryoole. dhinacyada ayaa weli dagaalkooda uu ka soconaya degmada, waxaana adag in la ogaado khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, sida ay sheegayaan dadka goobjoogayaasha ee ku sugan degmada qoryoole. degmada qoryoole ayaa gebi ahaanba laga barakacay baqdin xooggan ayaana ka jirta maanta magaalada. ma jirto dhaqdhaqaaq ganacsi oo ka jira degmada qoryoole, iyadoona sidoo kale magaalada gebi ahaanba shacabkii deganaa ay ka baxeen, halka dad yar oo ku nool degmada ay joogaan. maalmihii ugu dambeeyey dhinacyada ku dagaalamaya degmada qoryoole ayaa isku hor fadhiyey, iyadoona ay socdeen dadaallo ku aadan sidii loo joojin lahaa isla markaana wadahadal lagu dhammayn lahaa khilaafka ka taagan degmada qoryoole, kaasi oo ku aadan dhinaca maamulka. dadaalladan waxaa waday odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda degmada qoryoole iyo sidoo kale maamulka gobolka shabeellada hoose, waxaana maanta fashilmay dadaalladii socday, iyadoona dhinacyadii isku hor fadhiyay degmada qoryoole ay maanta dagaal qaraar uu halkaas ku dhex marayo. xaaladda ayaa adag, waxaana dhinacyadu ay kala wacanayaan gurmad sida ay xaqiijinayaan goobjoogayaasha, waxaana suuroogala in dagaalka uu sii xoogaysto mar mar ka dambeysa. maamulka gobolka shabeellada hoose iyo sidoo kale maamulka koonfur galbeed ayaan weli faahfaahin ka bixin khasaaraha ka dhashay dagaalka ka soconaya degmada qoryoole ee gobolka shabeellada hoose. deegaanada koonfur galbeed waxaa maalmihii ugu dambeeyey ku soo batay dagaal beeleedada. degmooyinka ee dagaal beeleedada ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah degmada Diinsoor, Walaweyn, Baraawe iyo sidoo kale Buur Hakaba, waxaana ugu dambeeyey degmada qoryoole ee gobolka shabeellada hoose. wararka ku saabsan dagaalka ka soconaya degmada qoryoole waxyaabaha ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu al yiraahdo.